هالقلب كميدو الأفريقي أمن الصامة يا قبطي توبر لقوها جايشين يو حرير كوضع الشقين هي أدها أرمها بين أدن مدى إذن كبوليس كي رهيد كان توبر كان أفر مع الموت أها أيا كدع مقالة ببردوين إيدونا أي قعنك قيستين هي أدس كحيركا كان مدى أدنها قرامة مزوبي أي أوجا كغيب قلياشا توبر كان أي وحا كوجر هالقلب كميدو تريقا يو رهيد كا أي أمن الصامة سراكير كتيرسن بوليس كا amisan ciidamada militeriga Soomaaliya booliska iyo wakiilo ka tirsan urhada bulshada waxa tababarkan looga hadlay iskaashiga hay'adaha iyo sida militeriga iyo hay'adaha gargaarka isaga kaashan laha in gacan ka geystaan sida kaalmada u gargaarida dadka lagu talagalay siiba dumarka iyo caruurta sargaal amisan u qaabilsan sahayda Jack Robert ayaa waxa uu sheegay in muhiim tahay in la mideeyo dadaalka ciidamada iyo raidka si loo hubiyo in la helo qaab nabdoon iyo deganaan ku dhehan tahay laga dhaqan geliyo Soomaaliya civil population it will address issues on civil military coordination for the new officers who have been deployed but also it will touch on issues to do with the compliance with human rights women protection gender and child rights jama dodishe oo ah ka qayb gal ka socday ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in tababarka uu ahaa mid wanaagsan ayna ka korosadeen xirfad iyo aqoon waxaan ka faa'iiday faa'iido badan aan ka helnay sida bulshada loo gargaaro sida tacliimaadka loo sameeyo sida ninka ciidanka ah u gargaaro dadkiisa shacabka ah oo rayidka ah ayaan ka baranay aad iyo aad Muurid Salaad Cumar oo ka tirsan ciidanka booliska oo isna ka qayb galay tababarkan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tababarkan wax weyn ku soo kordhiyay. Seminaarada runtii waxaynu ka fahmay waxyaabo aad u badan xagga dhaqanka bulshada haday u tahay xagga xuquuqul insaanka si wanaagsan in bulshada loo dhaqmo runtii shalay markii dhimaanay iyo hadda dhexdooda waxa u dhexeeya farqi badan. Sababta asal iman fahasteen waxyaabo had aan fahansanahay oo ah in lala dhaqmo booliska loo dhaqmaan bulshada si wanaagsan ugu dambeyntii taliyaha ciidanka Jabuuti ee ka tirsan hoggaanka amniga Maxamed Ibrahim Muuse ayaa isna xusay in tababarka uu ahaa mid muhiimad weyn u lahaa dhinac wada shaqaynta ciidanka iyo weliba bulshada workshop which took place for 4 days gathered all the troops of AMISOM SNA AU police and some civilians in order to increase the coordination and the cooperation between the troops and the heads of humanitarian agencies and forces command